mar kale kulanti wanaagsan waxaad ku soo dhowaataan warkii oo fidsan. Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay soo badanayeen xisbiyada siyaasadeed ee lagaga dhawaaqayo dalka Soomaaliya, ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu daafuray xisbiga dhulka hooyo oo ka mid noqonaya xisbiyada siyaasadeed ee ka qaybgeli doona doorashada la filayo in ay ka dhacdo sanadka 2021 dalka Soomaaliya. Sida uu warkani Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay xisbiga dhulka hooyo oo ka mid noqon doona axsaabta siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Halkay munaasabadaasi ka dhacaysay waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka Soomaaliyeed, madaxda ururada bulshada rayidka, culimaadiin, dhalinyaro iyo haween. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xoghayaha xisbiga dhulka hooyo Cabdiqaadir Xasan Nuur. Xisbigan wuxuu uga duwan yahay xisbiyadii kale. Waa xisbi aan rabin dadka inuu la hadlo wax u sheego, laakiin raba inuu dhageysto iyaga. Dadkuna waxa ay leeyihiin waa in la dhageysto. Bulshada Soomaaliyeed gudaha waa bulsho aad u fiican, wax walbana ka dad qabta. Keliya waxay u baahan tahay meelo yar yaro u baahan in wax laga soxo in laga soxo, waana sababta xisbigaani u samaysan yahay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid odayaasha dhaqanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka. Waxay si wada jira u taageereen xisbigan cusub ee maanta laga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Waa xisbi qiimo badan nala leh. Waa xisbaan isleenahay, waa ka duwan yahay xisbiyadii hore iyo kuwa la sugayo intaba. Waa xisbi qof kasta ah ay qaybteeda leedahay. Marka aniga ra'yigayga waa soo dhaweynaa, waa abshiraysanaynaa. Waxaan u rajaynayaa xisbiga in uu dhibaatada Soomaaliya ka qaadideeda kaalin wanaagsan uu ka qaato. Axsaabtu badanaa waxaad moodaa marka aan anigu sidaan u akrinayo loo fiiriyo inay jeclaan lahaayeen inay xukunka yimaadaan. Xukunka waa laga horeeyaa, hawl badan baa taalla. Hawsha himilada aad rabtaan in la gaaro ama aad gaarsiidaan Soomaaliya waxaa loo baahan yahay maantaba in la bilaabo. Xisbiga dhulka hooyo runtii waxa uu ka dhashay oo salka uu ku hayaa oo ka dhashay waa ururada bulshada, wuxuuna u dhashay dhalinyarada. Marka waxaan isleeyahay hadduu ka dhashay bulshada rayidka una dhashay dhalinyarada, hamigii uu noo sheegay guddoomiyaha in la gaari doonaan aaminsan haddii aan la yidhaahdo. Guddoomiyaha xisbiga dhulka hooyo Professor Cabdiraxmaan Macalin Axmed Abalaal oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyay muhiimadda loo aasaasay xisbiga dhulka hooyo. Xisbiga dhulka hooyo waxaan ku bilaabayaa aasaaskiisa. Dabcan xisbiga dhulka hooyo waxaa aasaasay dad aqoonyahan Soomaaliyeed oo meelo kala duwan jooga, gobol kasta ka tirsan, iyagoo ah dad wadaniyiina leh aragti qarannimo waarta, dowladnimo hufan, higsi xumadeed iyo himilooyin qaran dad leh ayaa aasaasay. Dadka xisbiga aasaasayna waxaa laf dhabar u ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo aad maanta ogtihiin inay tahay boqolkiiba inta badan ummaddeenna Soomaaliyeed. Waxaa la yidhahdaa dhalinyaradu boqolkiiba 75 dad 30 sano ka yar waaye. Marka waxaad moodaa wax kasta oo la samaynayo oo dhalinyaradu aan laf dhabar maanta ahayn inay yihiin wax aan sii socon karin. Anu waxaan ku darsay dadka boqolkiiba 85 sano ka yarihiin. Marka dadka anigoo kale ayaa nimana meesha u jeeda minority noqonayaan. Marka waxa aan bilaabaynaa waa inay yihiin wax dhalinyaradu laf dhabar u tahay marka laga rabo inay sii socdaan. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, Muqdisho. Mid ka mid ah raali ahaada. Munaasabad lagu caleemasaarayay mid ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sidoo warkani Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ciise Koona. Munaasabad lagu caleemasaarayay mid ka mid ah suldaanada Soomaaliyeed ayaa ka dhacday Muqdisho, waxaana la caleema saaray Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdisamed Suldaan Yuusuf, kaasoo noqon doona suldaanka cusub ee beesha u juuraan. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadan caleema saarka ah qaybaha kala duwan ee bulshada, nabadoonno, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro. Qaar ka mid a nabadoonnada ka socday beelaha Soomaaliyeed ee kala duwan ayaa soo dhaweeyey caleema saarka suldaankan cusub. Mid suldaankan leeyahay war badan ma rabo. Suldaan waxaa laga rabaa
سلطان سومالیا دیران نگوت بولشیدا ادکار داده تی اد اروریسو اتال گاند سوگو کند سلطان سومالیا اد نگوتو آن سیاحان این نیمالن اسوجیدو بودشیدی اد میدهیسو ادیگا یالگار با رای و آخر جین سبحان و تعالا رمان امت سومالیا دمیر جوکتبا این میدن میده کرامت میده لطفی که دی عزی که دی ایلاع کرو قاضو خاصاً ایلاع و حکبری سبحانه و تعالى سلطان که اینو ایلاع کرد و سلطان کی سومالیوین یه بیش بگرتوید و کرد شیبا اسکه نه استن ایلاع کرد و سبحانه و تعالى ایار جنیا و حد نقطی نکی قیم که هل دنیا یه آ مبرکه تقدمتی سفایت کو قیم گلیسه دوگاز یا مهانو سلطان آن راه را لحافه و حاویان وحیا و بدن آت عصبه آیا که به ویدن آذیاشینا آخر دین الله توصیه ادّن کین الله توصیه ادّنیا دو حاویا ادّنیا مزرعت لال آخره آخر تعب که دوی ادّنیا دو هوگان کی امت آیات قبضهای هیه یا کوسو دو یا کادر این کوما دو این کوا کامدر و کوسمیین ومدنا وقوسي منتا وقدم بين وحامدش على مسارك كهل لي سلطان عبد القادر سلطان عبد السمد سلطان يوسف وحاونا ود عيب بلشرة الصوماليات عدالة الله نتصو آمين. عدالة دا. الله نتصو حل بالي سارح الكاين الله يقوم عبيه آمين وحامور بسوك بكبير وإلا دكوا دالين يعني صلاة قوان جوغنا إن إله التوفيق الصومالية ملك سوك جوكتب إله يقومت كبيرو سومالیا وی کلا داستانهای الهی توصیه. سلطان کلا علما سرای ایال لجودونسیه کتاب ک قرآن ک کریم ک یه هدیه دکله. محمد عیسی کانا یونیفرسال تیوی مقدسه. اسکول ک مقدسه کمی ده اسکول ده کی علما قاله ده مقدسه ایا وحومان تو قبته اردای ده مجتی اسکول کسی مناسبت ای کوقلن چه بینید. سیدو فاهم تو ورکانی نگو صدر وری هیچا عمر محمد سومانه. ardaydan oo ay tiradoodu gaarayso ilaa 40 oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo ka qalin badashay dugsiga sare ee Muqdisho International School isla markaana soo dhameystay imtixaanka shahaadiga ah ee sanad dugsiyadka 2019-2020 waxa maanta munaasabad ballaaran oo xafladooda qalin jabinta lagu soo bandhigay lagu qabtay magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho maamulaha guud ee Muqdisho International School Shire Salaad Xasan Ustaad Awke ayaa ugu horeen munaasabada ka hadlay وحانا وفافهن وكبحيي مرحلة دي كالد وناه اي دوكسيغ سري مقدشة انترناشنال اسكول هصوم رئيساقو وهم بلييي ارداي دا ماان تشاها دوين كاللغو سيي مغالا دا مقدشو دوكسيغ مقدشو انترناشنال اسكول وحوكا كوبان يهي إلا ايو افر قيبوت قيبتا وغوه الرئيسا اي بربارن تا اوبت كيرير اما حنانا دا لغا صوب بالله داد دا صدح سنة قيب تلبات دا قيب آدو قيم بضن وقيب تا قرآن كريم كا قيب تا قرآن كريم كانا وقيب رنتو كالسارا قيب تا قرآن كريم كا ويلشا يا قيب تا قرآن كريم كا قبلها قيبت صدحات إدوكسية مقدشو إنترناشنال سكول وقيبت دوكسية هو صدح يسر ويمانتا كقل نجيبنا يان دفعات دي صدحات أرضي دي كقل نجيبس إدوكسية السر وقاضنا يشن شهادو شهادة دوكسية السر تي تفسير كقرآن كريم كا مدي كمبيوتر كا مدی کارنده دا، این مدی دروال نمیاد. قارکمی دا اردای دکه قلم بدلتای دوکسیگ سر ای مقدسه اینترنشنال اسکول هیا گوپ تکسو چی دیه. مهمت دا او اولی های علمی گای صبرتن. ولی گا ما رکتای ویل دلان یارا میزان آوسان لهن همی سره. ولی گا ما رکتای دلان یارا همی گیس آوسان دافسنن اینو گورسدو کدی بوسک مش اسکو مشاهو. انت بعد نوی دان، لakin وجودم بین آنوس کساد دو با ارگ عادی وحن اول جهده وحمتره.
waxaana sidoo kale xubnaha goobta ka hadlay ka mid ahaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho oo aad u dhiirigeliyey ardayda maanta munaasabadda qalin bedelashada loo sameynayay. Kelmadii ardayda ama wiilkii ku hadlay afka Soomaaliga dhammaan waxay ka tarjumayeen owlaadooda daaciyiin ah. Runtii iskuulka waxaan leeyahay hambalyo waan bogaadinayaa, waxaan leeyahay runtii iskuullada kalena ha uga daydaa kelmadaha maamulka iyo macalimiinta la siinayo waxaa ka fadli badan oo ka qiimo badan. Ardayga maalintiisa waaye, ha farxo, ha hadlo, dadka wax la wadaago. Gabagabadii ayaa xafladda waxaa shahaadooyin lagu dhiirigelinayo aqoontooda lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalin bedelatay dugsiga sare ee Muqdisho International School. Umar Maxamed Soomaane, Universal TV, Muqdisho. Mahadsanid Umar Soomaane. Weli daawadayaal, waxaa daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya studiyaha magaalada London. Markana Koonfur Afrika. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay ka qayb galeen aaska muwaadin Soomaaliyeed oo dhowaan lagu dilay magaalada Johannesburg, sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Mahad Maxamed Sheikh. Allaha u naxariistee marxuum Cabdinaasir Yuusuf Sheekh oo 23-kii bishan Sebtembar 2020 lagu dhaawacay xaafadda Meyfar oo ah meesha ay Soomaalida ka degan tahay magaalada Johannesburg ayaa 4 maalin kadib isbitaalka ku geeriyooday iyadoo ehelada wiilka ay aaminsan yihiin in su'uula kac ah loo dilay. Walaalkii Cabdinaasir, Ilaahay ha u naxariisto, gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatul firdaws ha ka waraabiyo, annagana gadaashiis Ilaahay nama fidnayo. Waxaan rajaynayaa dhimashada walaalkeen xaqdarrada lagu dilay inay noqoto mid ay Soomaali ku midoodo oo xaqooda ku wada dhacsadaan insha Allah. Waa mahadsantii. Qaar ka mid ah ehelkii asxaabta Cabdinaasir oo TV-ga Universal kula hadlay goobta aaska ayaa sheegay inay ka xun yihiin qaabka uu u dhintay wiilkooda, iyagoo tilmaamay inay xaqiisa raadin doonaan. Magacaygu waa Farxaan Naxar. Waxaan leeyahay inaa rajacoon abtigii Cabdinaasir. Waxaan leeyahay si qaldan baa maxay aheeda loo dilay, qalad baa laga galay, waa la dhaawacay oo dowlad baa dhaawacday. Haddana kadib waxaa dhacday maxay aheeda in isbitaalka lagu waxyeeleeyo nin. Waxaan geynay maxay aheeda oo taktar oo bareefad ah oo noo baaray. Marka wixii ka soo baxana waa in la socodsiin doona dhalinyarta South Africa. Waxaan ku guwabinayaa inay garbahas qabsadaan, iskaashadaan. Tan Cabdinaasirna mid hadda laiskaga dabaharaya ma aha, waa mid maxay aheede kiiskii ugu socdaa. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ku baraarujiyo in dhalinyarada ee waddada toosan xaqa Ilaahay u wada tuso, in la iscafiyo. Meel laisku soo jiro lama yaqaano. Maanta sida aan dareemayo weligey ma aana dareemin. Waddad dhintay waa maqli jiray, laakiin hadda waxaan dareemayo weligey ma dareen. Cabdinaasir wuxuu ahaa saaxiibkii qaaska, geeridiisan aada uga naxay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa qabriga inuu waasiciyo kitaabkiisana gacanta midigo ka sii. Maxamed Cumar Talyaani oo ah gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo ay saaxiibo dhow ahaayeen wiilka geeriyooday soona wada shaqeeyeen ayaa uga tacsiyadeeyey dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan guud ahaan uga tacsiyeyno eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii oo ka baxay oo aan kow ka ahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika guud ahaan, iyo inta bulshada u shaqeynaysa si gaar ayaan uga tacsiyeynayaa Cabdinaasir. Xaqiiqdii Cabdinaasir wuxuu ahaa mideeyaha jaaliyadda Koonfur Afrika aaskiisii. Cabdinaasirna wuxuu ahaa shaqsi habeen iyo maalin u taagan u adeegista bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Khooteyn. Xaqiiqdii Cabdinaasir qalbigeena ayuu ku dhex noolaan doonaa. Cabdinaasir ma hilmaami doono, insha allahu tacaala arintiisana meel ayaan insha allahu tacaala gaarsiin doonaa. Sheikh Cali Tawxiid oo ah imaamka masjidka Imaam Shaafici ee magaalada Johannesburg oo ka qayb galay aaska iyo janaasada marxuumka ayaa sheegay Cabdinaasir Yuusuf Sheekh inuu ku bartay masaajidka dhexdiisa isagoo ka qayb qaadanaya howlaha culimada. Anigu meesha aan ku bartay Cabdinaasir waxay ahayd masaajidka Imaam Shaafici baan ku bartay 2016. Wuxuu adeegayey dadkiisa, u adeegayey bishii Ramadaan 10-kii dambe waliba ayuu dadkiisa u adeegayey. Wuxuu ka mid ahaa Cabdinaasir marka janaaza jirto oo qof la aasayo dhalinyarada shaqeyn jirtay ee wadooyinka istaagi jirtay ee baabuurta hagi jirtay ayuu ka mid ahaa. Marxuumka oo geeriyooday maalintii Axadda ee 27-ka Sebtembar 2020 lana aasay habeennimadii Talaadada ee 29-ka ayaysan weli caddeyn sababta dhalisay geerida marxuumka, balse waxaa socda baaritaan la xiriira arrintaas oo ay iska kaashanayaan ehelka marxuumka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika.
إنا لله وإنا إليه راجعون. مهد محمد شيخ، يونيفرسال تي في، جوهانسبرغ، كونفر أفريكا. قدوميها عصوب دقمدة قلدوغب أيال وحاولو وريغي شقادة حفيس كاسي او دوان لو طورتي سيد او وركاني نوغسو دري وريها يغا هل كاسي نوغسو ورما وحا هول كوين قلدوغب قريمبا كاقبسو ماي حفلد علي مساركا قدوميها يكو حوغيانك عصوب دقمدة قلدوغب وحانا مدرشا كوسوغنا قدوميها دقمدة قلدوغب وسيردا مامولك بنتلان مسوليين كسعوتي دولد فدرالك صومالي علومو عقال والدين يمرترف كلي انت اي سعوتي مناصبته وحا قوبتا كهدلي حليبان عبدولي اندعيل ماذا حدان يرادا قبل كمدوك محمد الشيخ سعيد يقدوميها عصب يدك ماذا قل دوك ودى السنة دي حوغايا او مامل كنت لان هاتا تشيرو وحا لغو تامي يقول ها ديالك دك ماذا قل دوك ملا لسو دادكونا اي دورتا ردا ايو اي ربا الهي ما هاتي تاسوا دعضي عاو وحا تشوقنا حفلت دي على مسارك قدوميها ايو قدوميكو حقينك دك ماذا قل دوك waxaan marka leeyahay wax kasta oo dadku rabaan waa shaqeynaya laakiin waxa la rabaa in sajaadu naga dhumin inaan u shaqeyno si dad caadi ah inaan u fakarno si bilaadanku u fakarayo inaan u jeesano horumar iyo wax qabsi iyo walaalnimo iyo inaan iscaafino dhamaanteen waxa igu dambeeya aan dhahayaa haddaan lala shaqeyn maamulka oo gobolka iyo degmada ayna isku xirmin oo degmooyinka isku xirmin oo booliska taliyaha saldhiga iyo taliyaha qaybta isku xirmin kulligeen meel ma gaarayno haddaan gobolka mudug hagaagin ama soomaali hagaaginna galdogob gaar u hagaagin mayso dhalinyarada waxaa la rabaa inay ku fakardho inay galdogob hagaajiyaan inay gobolka hagaajiyaan in soomaali oo dhanna la hagaajiyo ilaahayna ha nagu aadi waxaan rabaa inaan duqo cusub la doortay iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaanka oo shaqo ay wada taalo guddoomiyaha ilaah inaan kula dardaarmo marka koowaad ammaanada loo dhiibay inay ilaaliyaan ilaahay wuxuu tilmaamay ammaanada cirka iyo dhulka iyo buuraha in loo bandhigay ay diideen ammaanadaasna bani aadamku qaaday waa ammaano culus inaan ammaanadaas ilaalisiin nebiguna sallallahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qof kastoo mas-uuliyad la saaray mas-uuliyaddiisa in la su-aali doono wuxuu kale nebigu sallallahu calayhi wasalam u duceeyey qofkii dadka islaamka ah intuu madax u noqda madaxtinimadaas ugu dhibriyo say rabaan ugu adeega wuxuu kaloo nebigu habaaray qofkii dadka islaamka qaar qeyrka ka mid a intuu xil u qabto xilka ku dhibaata ayaa asna wuxuu nebigu ku habaaray inuu ilaahay asana xilka ku dhibo oo ay shaqadu ka daba wareegto qofkii si fiican bulshadu siday ugu talagashay ugu adeegana oo sharciga islaamku waafaqsanna inuu ilaahay la garab galo maamulkan lay doortay hogaankiisa haddii ilaahay idmo tiirar dhowr ah baan xoogga saari doonaa kow waxaa ka ahaan doonaa maamul wanaag maamul wanaagu wuxuu aasaasan yahay horumarka nidaamka dowliga ah waxaana kow ka ah cadaaladda iyo sinaanta caawo dhan halkan qof kasta oo hadlo mas-uul ah ama caaqil ah ama waxgarad qaybaheeda kala duwan ka mid a xoogga saaray oo lagula dardaarmaya cadaaladda sidaas awgeed cadaaladda ayaan xoogga saari doonaa haddii ilaahay idmo meelaan cadaaladi ka jirin nidaam kama jiro sidoo kale oo maamul wanaagga waxaa ka mid ah inaan aad uga dheeraano musuqmaasuqa oo maamulkan la doortay oo shacabku aad iyo aada ugu farxeen meela joogaanba ay soo dhoweeyeen waxaan filayaa haddii ilaahay idmo inaan aad iyo aada uga dheeraan doono musuqmaasuqa noocyihiisa kala duwan oo ay ka mid tahay qabyaaladda eexda danaysiga shaqsiga ah insha allahu tacaala waxaan ku shaqayn doonaa qaab hufan oo xalaal ah oo daah furo ugu dambeyn waxaan ka codsanaynaa bulshada galdogob oo caawa ama namaqlaysa ama ala joogta maamul cusub baan nahay idinkaana doortay si fiican oo qurux badan baa noogu hambalyayseen inayna hambalyada nooga harin ee aad na garab istaagtaan aad nala shaqaysaan aad nala talisaan mar walba albaabka degmada wuxuu u furan yahay shaqsi kasta oo talo u wada shaqsi kasta oo taakulo u wada shaqsi kasta oo la rabaa dhaliil uu nagu arkay inuu naga saxo diyaar baa u nahay inaan la fadhiisanno inaan dhegaysanno taladii sare inaan qaadanno
علي مسارك قدومية عصبي الدقمدة يا إيمانة يا كدي مركي وإساك الحلك كلوري قدومية هراء الحلك هاي على السلام محمد يوسف تيفيق عالمي قاين فيرسل قل دقم لانتا هايدا عافيمات كدوندا مركا مقعد اللصوغة بيالو يقانو WHO ايا وحاي كبيلو دي ودنكا جمهورية ديمقراطيك آهي كونغو baaritaan la xiriiray eedeymaha loo soo jeediyay dhaqaatiir la shaqeeya hay'adasi oo lagu soo eedeeyay inay faldinbeeyadii u geysteen haweenka u dhashay wadanka Congo markale iyo xaj aqma dhige arrinkan ay ka dhawaajisay laanta jumciyada qurumaha ka dhaxaysa ugu qaabilsan ina caafimaadka WHO oo ah baaritaanada ay ku sameeyayso kufsiga loo geystay dumar ka tirsan wadankaasi ayaa waxa ay tahay mid loo arkay inay ka dhacday wadankaasi jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Congo intii howlaha lagu jiray dadka in lagala tacaalo cudurka Ebola intii u dhaxaysay 2018 ilaa iyo bishii March ee sanadkan ee 2020ka warbixinta la soo qoray waxa ay sheegtay ilaa konton dumarihi inay eedo iyo dacwado ay soo gudbiyeen iyagoo sheeganaya in lagu kufsaday meelo kala duwan ama hoteelo ama isbitaalo ama goobo kale arintaas iyada ah ayaa laanta jumciyada qurumaha ka dhaxaysa dhinaca caafimaadkana u qaabilsan WHO waxa ay sheegtay hadii ay ku cadaato dadka dhaqaatiirta iyo howladeenada kale ee laantaasi iyo hay'ada kaleba ee la eedeynayo inay shaqooyinkooda ku waayaan isla markaasina sharciga la horkeeni doono laba hay'adood ayaa arrinkan aad ugu dadaashay inay baaritaan sameeyaan muddo sanada oo wareystay haween kala duwan oo ku dhaqan wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo si saraaxadlan ay uga hadleen dhibkii dhacay iyo meelaha uu ku gaaray warbixinta la soo qoray waxa ay sheegtay in haweenka qaarkood ay uur yeesheen kadib markii la kufsaday taas oo ah eeda loo soo jeedinayo eed ka mid ah dhaqaatiirta iyo shaqaalaha laanta jumciyada qurumaha ka dhaxaysa ugu qaabilsan dhinaca caafimaadka WHO weliba wararku waxa ay sheegayaan haweenka la kufsaday qaarkood inay ku jiraan haween laga daweeyey cudurka Ebola waxaa daba la eegayaa baaritaanadaas halka ay saldhigaan iyo dhaqaatiirta kala duwan ee ku cadaato arintan aan binaadanimada ku wanaagsanayn daawadayaal qodobkaasi waxa uu dambeeyay warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay studiohan ku leenahay magaalada London warka waxa idin la socodsiinaysaa anigu Xamdi Xaaji October ani iyo akhyaartii kale igala qayb qaatay soo tabinta warkan waxaan idin kaga tagaynaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.